maamulkii bulshada deegaanka Jabro oo qiyaastii 10 kilometir dhinaca galbeedka ee magaalada Baladweyne isla markaana ka mid ah deegaanada ay ku barakaceen dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle gaar ahaan dadkii ka barakacay xaafadaha Buundooyin iyo Hanuuraag oo maanta shir jiraa ku qabtay deegaankaas ayaa si kulan wax eedeymo ugu jeediyeen in Juuga Kombi oo hoostaga IWFB ayaguna ku eedeeyay in dad aan deegaankaas u dhalan amaba aan deganin ay u diiwaangeliyeen in dadka deegaanka ay yihiin mas-uuliyiintii bulshada deegaanka Jabro ayaa sheegay in hay'adda Kombi ay sameysay istaroomarin weyn isla markaana ay kula heshiisay dadka barfurwa sida hadalka u dhigeene waa kuwana mas-uuliyiinta iyo dadka deegaankaas oo hadlaya isla markaana baaq u jeedinaya mas-uuliyiinta sare ee hay'adda WFB anigoo ah dadka degan tuulada Jabro waxaan halkan ka cadeynaynaa anagoo ka cabanayna hay'adda Kombi taasoo nagu sameysay waxaan galbeedka magaalada Baladweyne hore aan ugu dhicin taasoo ah ayadoo dadkii masaakiinta ku barakacay tuulada Jabro in magaalada keesatay dad kale ku qoratay burfur la gashay hay'addaas cadaalad daraas nagu sameysay dadkii Jabro ay baahan yihiin hay'addaas aad dacwo ka nahanay waxaan halkan ugu sheegaynaa dowladda goboleedka Hirshabeelle maamulka magaalada waxaan dacwo ka nahanay hay'addaas hay'addaas musuqmaasuq weyn naga gashay dadkeena ayay dulmisay dadkeen dad aan ahayn ee meesha ku habaysatay burfur ay ku qoratay waxaan qaacsanaynaa in hay'addaasna laga qabto hay'addaas aad dacwo ka nahanay isku dhacdaleeday ee baalada ka talinaysa hay'addaasna laga qabto anagoo odayaasha tuulada Jabro ee waxaan halkan ka cambaareynaynaa hay'adda Kombi leeyahay oo maasuqmaasuqday oo dadkii masaakiinta ay waxay loogu talagalay dad kale oo baladka ay ku qoratay oo birsantii la gashay waan waxaan loogu talagalin raashinkii WFB ku bixisay xafiiska Hirshabeelle waxaan u sheegaynaa hay'adda Kombi naga la qabto xafiiskeeda Kombi ugu sarreeya waxaan u sheegaynaa Kombi naga la qabto tuuladaas ay naga dhacday weliga tuulal dhac lama arkin Kombi naga la qabto Kombi aad dacwo ka nahay xafiiska kaarkii Ilaahay kuma darhaday ay soo kaarkii ku duwan gelisay waa tara oo baladka dadkii ay kaleeyeen ay ku duwan gelisay waa kan Kombi hanaga la qabto waxaan u sheegaynaa xafiiska WFB oo sheegaynaa masuqmaasuq ay nagu sameeyeen Kombi aan dacwo ka nahay hanaga la qabto Kombi hay'adda Kombi oo na dulantay na masuqmaasuqday waxa sharciga Islaamka asqabin nagu sameeyay na dulmisay xuquuqdii oo ay lahayd Jabro naga dhacday Kombi oo birsintii ku qoratay ummadii oo xuquuqdii sugeysay u baahneed in aan dad kale oo magaalada ah ay u yeerteen birsintii la galay xuquuqdaas ay naga dhacday dulmigaas maasuqmaasuqaas ay nagu sameeyay dila ka taagan dhibaato ka taagan meeshaas dad dilkiisa ay istaagan yahay dulmigaas ay nagu sameeyay in isku kaan la isay rabtaa waxaan ku codsanaynaa hay'adda WSB hay'adda Kombi dulmigaas ay nagu sameeyay in naga la qabtay ilaa degmada Hirshabeelle gudoomiyaha gobolka Hirshabeelle in naga la qabtaan u baahanahay dulmigaas maasuqmaasuqaas ay nagu sameeyay xoolahaas ay naga dhacday dad magaalada iska joogay birsintii kula galeen ninkii xaqaas lahay oo xuquuqdaas lahay oo gudoomiyaha ahay haddana dadkii baahnaa oo meeshii joogay xuquuqdooda lama siinin looma geeynin waa la dhacay dhacaasna dila ka taagan waxaan dacwo ka nahay hay'adda Kombi in naga la qabto dulmigaas ay nagu sameeyay dilka ka taagay anagoo ah gudoomiyaha Jabro hay'adda leeyahay Kombi inana ma maasuqday wixiin xuquuqdiin lahayn oo maatadaas ay lahayd dad shaqo iyo shaqo aan ku lahayn ay ugu qortay barsinta ay la gashay adduunka Ilaahay wali lagama sheegin ummadii meeshaas oo maanta oo deganeed oo xuquuqdaas sugeysay xuquuqdeedii dad aan u baahnayn oo shaqo ku lahayn la siiyey adduunka maxaan ku cusunaynaa hay'adaha maxaan ku cusunaynaa hay'ad Kombi maxaan ku cusunaynaa Hirshabeelle maxaan ku cusunaynaa wax kasta meeshaas oo ku dhaca inay Kombi sameysay oo ummadaas isku laaysay oo ummadaas ay maamaasuqday maamaad maxaa waa adduunyada wax kasta wax walba la dhacba kasta waa la dhacaa in la adduunyo tuulo la dhacay oo waxeeda ku fadhiisay oo bisinta lala galay hor adduunyo lagama sheegin codsigaas aan wadanaa cambaareyskaas aan wadanaa libkaas aan wadanaa
عبد الشكور محمد حسن وربينت شبله بلدونا.